shalay tuqud badan jaclaystay baan ayaan dhageystay oo xasan sheekh uu lahaa war inagoo kulay beri heshiin doona maanta dagaalka ma iska dayna waa kelmad wanaagsan waan soo dhawaynaya kulay beri baynu heshiin doonaa intaa wax badan ee naga dhiman ma iska heshiinna iminka oo ma ka wada hadalaa xal ma raadsana waa kelmad oday qofka sidaa u hadlaya waan la hadli karaa oo garteeda waan u sheegan karaa oo waxaan isleeyahay inuu garteeda fahmi baan laga yaaba waa xasan sheekh maanta wuu soo noqday intii uu burburiyey farmaajo inuu dhayo uu soo dhaweeyey ayaan ilaahay ka baryaa rajaynaya ninka wakiilka ah ee wadahadallada loo magacaabay cabdisababa airportkan wada joognay transit baan wada ahayn waa nin isna wanaag doonaya dowladoo jaara oo walaalaa sidaynu jibuutiba u nahay aynu ahaano waa taakay laga la-yahay marka mar hadday noqoto maya sida kareen ku heshiinaynaa waxa weeye inaanu ku yeelanno de ma yeelan kartid anigaba aabad ima yeelan tidaad haddiiba ay kuu suuro gashee bal hadda bal taada maamulo oo balsaan tayada u maamushay ee aan u dhistay ee aan u nadaamsaday balnuskeed soo gaar aynu markaa xisaabtanay marka adoon sooba gaari karaynin ficilkeenu waxuu ku meel mari lahaa innagoo laba dowlado wanaagsan oo wada shaqeeya oo caruurteennaa waxbarna oo dalkeennaa dhisanna ayay ku fiicnaan lahayd oo inantaa wanka gashay oo meeran kaygana kaga soo baxdo wan tabaydhaba joogtana wanka kaga soo baxdo inay yaro u dhalatay soomaalidan u dhalatay taasay walaalnimada noqon lahayd waxaan ka markhaati ahay dee shan iyo sideed sanood baan jiro horta waxyaabo badan oo aanan dii sheegi karin baan jiro umulisana waan ahay laakiin waxaan horta ka markhaati horta intaan inuu ina wadaad yaray markaa wasiirka ahaa 2004, 2005, 2006 meelaha kontaynarkii ugu horreeyay beriga aad keentay lahayd kuraasi iskuul ee baasidaan goormay ahayd xusuusin 97kii bay ahayd ayaaba markaa wasiirnimada ka dhacay baa ahayd laakiin wala farta waan kula jirjiray ilaa beriga ilaa maanta waa ka dadaalaya waa ka dadaalaya ilaahay baa diray marka waxaan doonayaa inay wadaad yare oo badan oo kale inayna ka soo baxaan oo aynu yeelanno inay wadaad yare oo kalna soo baxaan baan doonayaa waxaan doonayaa qof walba intaa ilaahay geliyey awooddaa ilaahay geliyey aqoontaa ilaahay geliyey inaynu ku shaqaysanno ummaddeenna ugu shaqaynaan doonaya waxaan doonayaa wax badan lagu faanaynu leenahay waan ogahay bini aadam baanu nahay waxyaaba badan baanu khaladnaa waxyaaba badan baanu saxnaa dee bini aadam baanu nahay marka waxaanu jecel lahayna qofkeeda maxaa waxaa loo hagaajin waaye dee adeeroo anigu halkaagaan joogay oo markaasaan damqadoon tegaye intii aan hagaajin karay baan yaraha hagaajiyey bal adna kaale adna dhinacaaga ka yara qabo oo bal adna kaale wax nala yara hagaaji wax anuwaan hagaajin garan weynay ayaaba laga yaabay in adiga cilmigeed kuusoo dhiibe kaale oo nala qabo oo aynu wada qabano dalkeenu wada dhisan dalkan Sweden waxaan imid 1980 baan halkan imid waxaan lecture ka bixinayay Uppsala University waxaan tababaray umulisheenka Karolinska Clinic wiig waxaan joogay saddex bilood baan joogay Karolinska ayaan ka dhigay marka xidhiidhka dalkan aynu leenahay la leenahay waa xidhiidh dheer oo intaasoo jiro soo jiray maanta horumarka aan arko aan arkay oo ka markhaati ahay ilaahay baan ugu mahadnaqayaa iyo intii gashatay bidixda waxa iga xiga danjiraheena naga xiga sakariya maysan ammaane maayo maala xanuunsanay si fiican daweeyey laakiin war ammaanayaa waayo waxaa ka markhaatiya guulaha uu inoo soo hooyey ayaa dadaalkiisa ka marag furaya waxaan mahadnaq u dirayaa Michael Tortensen baan u dirayaa my Swedish son ayaa u dirayaa waayo waxaan ogahay
ما هتسند جويو واحد أوجا هاي دلالك وينو تركي وينو إنو قصور عيو تركي وينو قصور عيا ملا إنن قادنين برلمان كان شليتو ما إنن قادنين حتى لو يسون نص عيان هاي مركل هو تركي كمان إنا يا إلى كعنق بنا تدل كيس يسونه إنو كعنق بتا مركل واحد لا هاي دلالك حزبية طورا إما أنت إسبر برتاجين دولة ديني وضوء وكيل كيسي هل كانوا كم وينالت أغنية هاي ما شاء الله مروين كان هل كاي صهر فرديا وضي ياشي هل كاي تشوغان عقلي يوم حانكو راي قرحدي يردخن كي صومال لما هل كاي صهر فرديو دلن يردين هل كاي اي تشوغتو رد يدومر ماندو بحيو هل كاي تاغن هاي وين الهي كبر ينا إن الهي دل كينا خير ينبت سعيني آمين آمين تاسا دنتو كجرتا dantu waxay ku jirtaa wala carooda wala geeshiya shalay tu qodbadan jacaylaystay baan ayaan dhageystay oo xasan sheekh u lahaa oo inagu kullay bari heshiin doona maanta dagaalka ma iska deynaa waa kelmad wanaagsan waa soo dhaweynaya kullay bari baan heshiin doonaa inta wax badan laga dhiman miska heshiinna iminka oo ma ka wada hadalla hal maraadsana waa kelmad oday قف قصيدة أو هذليا والله هذلي كرا أو قتيل وأو شيء كان كرا أو واحد إسلامي هاي إنه قتيل فهمي بالغية وحسن شيخ ما أنت هو صار نقطة أنتي وبربريي الفرماجو إنه دايو وصار دوي أي أنا هيك بريات رجينة يا نك وكيل كا هو هذا الله لو لو إجلو مع أبي عبد السواب إيربورت كان وده شغني ترانسيت بان وده هاي هو أنا نسمع وناك دونية وناك أنا دونيو كيسي بو دونية حبينا كحمان مايا دل كنا لإيبن مايو دل كنا لبحن مايو دل كنا لإنك حيوك مايو إنك وينا نسكا بربورين إنك وينا نسكا بربورين بقى واحد دونية مكرا واحد دارن هيك وحوية أفوق تها واحد نوبر جهلي قاية مصارنو واحد دونية دل يرغى Somaliland ida leeyo Soomaaliyeed ba weeday maratu Soomaali haa waa ubad keenayne waxaan doonayaa in lagu tilmaamin inay yihiin dad wax mindiya galiya dad wax rabshada sameeya inay noqdaan dad ku tilmaaman aqoon yahayna inay soo baxaan ba doonayaa ilmiyada dalka joogtaan ilmiyada ugu wanaagsan barta علمي ذا برتا واحد مغون كرتان إنجنيرز أمان لو تعي إنان برها محاد براي سا مركز تري إيه وهو يروح إلى هاي أم لسان نقول لك أنا مين إنجنيير نبدأ دولا يس إنجنيير نقول يس وانو بان هاي إنان إنجنيير نو وقت قبل إنجنيير وين أبا هم هاي واحد دون يسجعش هاي برو وكوف يعني إنجنيير وناك سان نقول مركا واحد دون يدلني يروي واحد برتا دلكي ولي وينو تشوفه dalkii meel ma tagayo dalkii wuu idin filaya dalkii wuu idin hagaagsan yahay nabadna way iman inaguna xafladeena caawa caawa xafladeena weynu dabaaldegi weynu qosli weynu farxi weynu farxi insha Allah assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application ka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah laga qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed